maqan xaalari argagac badan ee dhagaxaan ku soo dumcida cidris keen ee waaye ee maamadu ku dhaawacmay tuwiilkeedu ku dhaawacmay wiilkalna ku dhaawacmay wiilkalna ku jira waxa idin kala soo dhaxlayaa ee gudaha dhismaha ee wasaaradda caafimaadka oo ay degnaayeen qoysas danyar ah kuwaas oo saaki aroortii hore uu ku soo dumay dhismahan iga dambeeyay gadaashida oo ay ku hoolan yihiin waaxda gurmadka degdeg ee gobolka Banaadir een sida la sheegay halkan waxa waxyeelo ay ka soo gaartay dad shacab oo degnaa oo iyagu ay ku soo dumay dhismaha iga dambeeya waxaana la sheegayaa in ay waxyeelo ay ka soo gaartay dadkii degnaa oo gaaraya ilaa 4 ruux oo dhaawacyo kala duwan qaba sidoo kale waxa la sheegayaa in hal qof ay baad goobkooda ay ku jiraan waaxda gurmadka degdegga kuwaas oo la sheegay in ay ilaa iminka ay ku raadiyaan ay raadinayaan dhismayaashooda looga shakisan yahay inay ku jiraan qaar kamid ah dadkii goobjoog u ahaa oo iyagu yimid halkan isla markaana ku sugnaa qaarkood iyo waliba eelada qaar ee kamid ah dadkii iyagu ku dhaawacmay ayaa la hadlay Darsa TV iyagoo markaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen iyo waliba gurmadka loo fidiyay saaxiib halkan lacag weyn oo saaki ka dhacday si waxdi anaga oo meesha aan joogno ayaa dayaxaan nagu soo duulacay gurigaan dadkii degnaay maamadii degneed waa ku waxyo loo waday rag kaloo la degnaay sidoo kale waa ku waxyo looween ilaa hadda qof baa ku jira laleeyahay markii dhacdada sidaas bay u dhacday saaki saddex qof baa ku waxyo loowday haddana qofki afaraad baa ku jira laleeyahay dhacdada sidaas ay u dhacday markii walaalkay inta maamaa degneed qoyse gurigaan kalena qoys kala degnaay asiga sidoo kale maamada dadki ku waxyo loowey kama tahay ilmaheeda laakiin ilaahay ka amaasaday lag kale oo la degnaay oo baalbiiristayaashii ay ka mid yihiin iyagana sidoo kale waa ku dhaawacmeen saddex qof camal oo maamada ay ku jirto ayaa saaki ku waxyeelowday waxaa maraysaa wasaaradda caafimaadka waa meeshaan waxaa dadna dad barakacyaa leh waxaa kusoo kordhumay dabaqa uu jeedada weyn dad badanaa ku halaagsamay alxamdulilah rabbi alcaalamiin guryo badanoo ku badaqsameen haddana weli waxaa lagu leeyahay qof nool nool iyo geeri cid ku haysa ma leh waxaa ku jifaan dhagxyo waaweyne marka gurmadka degdegan hadda noo yimid insha allah hadda kadib baa la soo bixin doonaa dadku geeriyooda ma jiraan laakiin dad dhaawac waa jiraan dad dhaawac oo fara badan waa jiraan dad badan oo guryo waaweyn waa jiraan isbitaal martiine loo qaaday qaarkood qaarkood meelaha yar yara lagu soo dabiyay hadda insha allah waxyaroo jeegada sarsareen waa jira ay dhaawacyo khataray hooyadee bay ku dhaawacantay hadda wiilaana oo jiro hadda wiiladaa ku maqan si uu dhaqsiyaa baryaxaa dhaqsiyaa jamjisna aanu soo gargaariyo oo sartaa xalada bedelo dhibkee ku haysaa shacabka soomaaliyeed hadda korta soo dumee gargaara ka rabnaa gobolka Banaadir hanoo soo dhaqsan si uu dhaqsiyaa badan sidee waxa uu dhacay qolka weyn asaag soo dumay hooyadee xirtiyay wiilasha firfiirisa maka jiranjarre ugu dhacda maka jiranjarre ugu dhacay sartii waa daatay haddana wiilaana oo maqan hooyo dhaawacee feera ay gacanta waaye iyo dhabarka weeda dhiig baxay isbitaal loola orday in wiilash kale meeshan waxaa ka dhacday arrin argagac badan dhagaxaan aan kusoo dumcida cidris keena ee waaye maamadu ku dhaawacmay tuwiilkeedu ku dhaawacmay wiilkalna ku dhaawacmay wiilkalna ku jira marka waxaan ka codsan lahayn dowladda in horto gargaar waa soo gaaray gurmadka degdega ah waynu ku mahadsan yihiin waxaana ka codsan lahayn inay dadkan caawiyaan oo soo garab galaan dadka isbitaalada ka yaalaan waana mahadsan tihiin dhammaantiin dada dirisa ahayn oo ku soo baxay arrintan argagax badanna waxaan ka codsan lahayn marka in dadkan loo gurmado oo anaga dirisaanna inta awoodna waa sameynay inti kalena inay gurmato oo garab siiso dhismahan iga dambeeyo ah mid qadiimi ah ayaa waxa uu yahay dhismaha wasaaradda caafimaadka isbitaalkii wasaaradda caafimaadka ay lahayd iyadoona ay ku nool yihiin dad danyar ah oo markaas iyaga qaarkood kasoo barkacay qaybo ka mid ah gobolada dalka si gaar a haddii aan u sharaxo dhismahan wasaaradda caafimaadka waxa uu ku yaalaa aagaarka taalada daljirka daasoon si gaara godka jilcu ayuu dhabarkiisa ku hayaa cabdifataax mahor baahinta dalsan muqdisho ogeysiis farxadle haddii aad joogtid dalalka midooda yurub UK canada australia ama new zealand xawaaladda world remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray premier wallet iyadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iidayso fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadkaad jeceshahay premier wallet